kow iyo toban dal oo ka mid a golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa u codeeyey in cunuqabateynta hubku ay sii saarnaato soomaaliya taasoo si weyn ay uga soo horjeesatay dowladda federaalk ah oo ku dooday in loo baahan yahay in cunuqabataynta laga qaado si al-shabaab meesha looga saaro dowladdu waxa ay sheegtay in al-shabaab ay tahay koox hargagixiso ah oo weli si dhab ah u carqaladaynaysa nabadda iyo xasilloonida gobolka waxa ayna walaac ka muujisay qaraarkan iyadoo sidoo kalena xubno ka tirsan kooxda daacish ay ku sugan yihiin gobolka geeska afrika dalalka ruushka shiinaha gabon iyo gaana oo qeyb ka ah golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa ka aamusay ansixinta qaraarkan ay qaramada midoobay ku xoojisay in cunaqabateynta hubku ay sii saarnato soomaaliya safiirka soomaaliya ee qaramada midoobey abuukar cismaan baale ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay kordhinta cunaqabateynta hubka ee saaran soomaaliya waxa uuna ku ammaanay afarta dal ee ka aamuso inay e taageeraan kordhinta cunaqabateynta hubka waxa uu kadigay in cunaqabateynta hubka oo ah tii ugu dheereed ee qaramada midoobey ay caqabad ku noqonayso dibudhiska ciidamada soomaaliya si looga hortago al-shabaab danjira abuukar baalle waxa uu sheegay in dhibanayaasha <muchipen> soomaaliyeed ay la yaaban yihiin sababta qaadista cunuqabataynta hubka soomaaliya ay khatar ugu tahay nabadda iyo ammaanka caalamka iyadoo dalalka kale loo hubeeyo si ay u difaacaan dhulkooda iyo dadkooda qaraarkan ayaa lagu sheegay inuu ilaalinayo cunuqabataynta hubka ee la ansixiyey kaas oo mamnuucaya iibinta ama wareejinta qaybaha muhiimka ah ee ulxaha qarxa ee al-shabaab ay adeegsato mamnuucidda <muchipen>